Asalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan kan soo fadhiistay inaan idinkala hadlo ama aan idinka sheekeeyo qisadeeda. Mar baan isku dayay inaan qoro oo aan qoraal ahaan ku sameeyo kadibna aan iyadoo description ahaan ah oo wixii oo diyaarsan aan idinka sheekeeyo si aan usoo xasuusto. Haddana way adag tahay inaad sidii qiso qof kale aad uga sheekaysid qiso markaa noloshaada ku saabsan. Marka tani waa noloshayda. Waxaan isku dayayaa inaan xasuusteeda dib u celiyo oo aan waxaan xasuusto dib idinka sheekeeyo. Haddaba qisadan aan ka sheekeynayo ama aan doonayo in idinla wadaago maxaa ay tahay. Inaad isweydiisaan Axmed Yurub siduu ku yimi, Jarmalka siduu ku yimi, ma diyaarad buu ku yimi, ma Turkigu soo maray iyo dhanka Greega, ma Liibiya ayuu soo maray, xagga Egypt ayuu soo maray, ma qaab kale ayuu ku yimi, mise qof ayaaba keenay oo diyaarad ayuu ku yimi, si hawl yar ayuu ku yimi. Marka ugu horeysa Yurub waan soo tahriibay kuma iman xaraabaysi ama cidina ima keenin. Turkina ma soo marin oo diyaarad intaan ku soo dhaafay Yurub kuma iman diyaarad. Marka meeshan kaadadeeda ayuu soo cambigaan maqli jiray marka qofku yiraahdo meesha hawl adag baan ka soo maray. Marka muhiimadda qisadan aan ka sheekeyn kulli qisadani hal qaybood noqon mayso. Waxaan isku dayayaa inaan maalintan gurigayga ka soo baxay safarkii dheeraa iyo qisooyinkii aan kala soo kulmay, dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed aan la soo kulmay iyo dadkii xumaa ee Soomaaliyeed aan la soo kulmay, meelihii noloshu aadka uga adkayd, aadka u qallafsanaa iyo goobihii runtii aadka u wanaagsanaa. Kolley qof kasta oo soo tahriibay oo dheer soo maray bay Soomaalidu ta dheer micnaha wadankii ka yimi Ethiopia soo maray, Suudaan yimi, haddana saxaraha dheer saxaraha dunida ugu weyn ah soo jeexay, Liibiya yimi oo nolosheeda dadku ay wada og yihiin, badda Mediterranean-ka oo badaha dunida ugu waaweyn ka mid ah, uguna khatarta badan la ka mid ah, bado badan oo isu tegayna ka mid ah, iyada lafteeda soo maray, iyo Yurub iyo Talyaanigu hawlihiisa garanaysaan. Qisadaasan doonaya inaan kasoo bilaabo halkii ugu horreysay kuna keeno nolosha aan hadda ku noolahay. Marka qaybo ayaan idinka dhigi doonaa, iskumana dayi doona qisada inaan idinku caajisiyo oo idinka dhigo wax dheer oo aan tallaabo idinka sheekeeyo. Laakiin qisooyinkii aan la soo kulmay iyo dhacdooyinkii muhiimka ahaa aan kala soo kulmay ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Si kale haddaan dhalinyarada wadankii joogtay ay daawanaysa iyaga laftooda aan si kale ugu sheego, muhiimadda aan qisadan soo gudbinaya ma aha inaan aad soo tahriibtaan oo aad Yurub soo aadaan aad soo mari lahaydaan aan idin tilmaamo. Taa ujeedadeedu ma aha. Ujeedadeedu waxa weeye kaliya inaan idinla wadaago waayo aragnimadayda, waxaan soo arkay iyo wadadaan soo maray. Dabcan nolosha dheer wadada dheer dadku ay soo maraan, dhalinyaro fara badan ayaa qurbaha joogta oo xasuuso kala duwan oo kala murugo badan, kala qurux badan, kala fool xun markaasi ka soo maray. Marka qisada ka sheekeynaya malihii dadkaasaan la qisa ahay, dad runtii qisooyin murugo leh qurbo kala soo maray, imaanshiya halkan ka soo maray ayaa jira oo noloshooda ay ka duwaneed ama qisadoodu ka duwan tahay qisadayda. Marka tanaan ka hadlayaa kaliya waa qisadayda ee qisada dadka kale kama hadlayo. Kolley waxa ku jira dad kale oo nolosha jidka igula soo maray, kuwaasi waxaan isku dayayaa inaan qaarkood magacyadooda xuso qaarkoodna aanan xusin. Qofkii aanan xusin micnaheeda waxa ma hubo inuu raalli ka yahay inaan xuso iyo in kale manaan weydiin, markaasaa daraaddeed ma isticmaali karo. Dadka qaar inta ugu badan maba isticmaalaya magacyadooda. Deegaan haddaan u isticmaalo waa macquul, laakiin dhalinyaro fara badan oo hadda Yurub nagula nool, kuwa qurbo kale ku nool ayaa taariikho fara badan nasoo wada dhex mareen waqtigaan soo soconay. Qisada waxba yaan idinku daalin hordhaceeda. Qisada ayaa idin gudagali doonaa. qaybtani waa qaybtii u horreysay ee aan ku bilaabno qisada. Waxaan ugu talagalay qaybta ugu horeysa inaan hordhac guud idinka siiyo safarka siduu ahaa. Kolley qaybo yararo aan xasuustaa soo qorqoray oo sidii maans ahaan u soo qoray, taas mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa qaybaha dhexe ee qisooyinka dhexe markay ku jiraan insha Allah. Haddii aad ku xidhan tihiin ama aad doonaysaan inaad qisadan markaasi si joogta ula socotaan, iyadoo maans ahaan ayaa ka sameeyey qaybo kala duwan. Tusaale ahaan jeel aan Ethiopia ku galay iyo qaabkan uga soo baxay iyo dhalinyaradii la socotay qaabka dib ugu laabatay. Marka haddaan jeelka yaradiisa dul istaagay laftiisa, qisada kuma jirto, qiso kale aan kusoo qaadan doonaa, laakiin aan in yar idinka dhadhansiiyo. Magaalada Baxardaar Ethiopia ku taala, haddana dagaaladu ay ka socdaan. Magaalo runtii aad u qurux badan, magaalooyinka intaan soo socday xitaa Suudaan ku dar, magaalo runtii aad iyo aad u qurux badan weeye. Marka
jeel baan ku galay halkan anagoo ilaa dhowr iyo 10 dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo rag iyo dumarba leh muddo ayaan ku jirnay qofka kaliya ee jeelkaasi ka soo baxay safarkiisa hore soo watay ayaan ahaa dhammaan dhalinyaradii kale dib ayaa waddanka loogu celiyay maalintii aan jeelka ka soo baxay adigu 2 cisho kadib baan maanayay maalin kadib ayaa waddanka dib loogu celiyay dhalinyaro fara badan oo jeelkaasi ku wada jirnay oo runtii aad halkan uga salaamaya ayaa hadda Yurub nool waxaan igu leeyahay badnaa raggii aan jeelka wada jirnay qaar kamid ah ayaa markaan Talyaaniga imi khaasatan magaalada Milano ayaan wiil kula kulmay kale sooki sidee sababta ma ogeen xog badan kama hayn marka soo dhacay safar bas soo jiray marka Talyaaniga imi anoo Milano joogaan wiilka kula kulmay marka isaga qayb yar geesi wuxuu markii lana qaaday lana geeyay magaalada Wajaale lana geeyay qayb Somaliland halkaas aan lagu daadiyay kadibna isla markii ayaan dib soo kala jeestay iyo soo baxay dhalinyarada kale qaar Afrika ay ku nool yihiin qaar waddanka ay joogaan marka qarba Switzerland jooga oo aan haddadan xiriir leenahay inkastaan muddo wada xiriirna aad ku salaamaya abwan marka jeelkaasi waxa ka xusaya marka jeelka soo baxay dhalinyaradii aan maalinta dhar raadinaya aan helay Soomaalidii markaasi jeel aan baxardaad iska dhaxlay ardayda ahaa qaar maanta jarmalkeen la jooga haddana salaamaya haddaan waqti isu helinayna ku wada hadallo insha Allah way soo booqanaya waa taasi waxba intaas waxay ahayd dhammaantood hordhac iyo taabasho hal shay oo kale ay ku daraya qisadeena ka mid noqon doonta insha Allah barnaamijkan aan qisada tahriibta kaga sheekeynayno markaan imika qaybaha yarar idinta taabanaya jeelka Ethiopia oo kale magaalada Kondar leehda ay magaceeda hadaan khaldana Bahardar iyo xuduud xagga xuduudda Suudaan ka soo xigta Gondar baa leehda meenaya yadana taariikh xun bay iga soo raacday habeen xasuusteeda lagu ahaa marka xuduud waxyaabaha ugu adkaa aan ka xusi karo waxa ka mid ahaa xuduudka u dhaxeeya Ethiopia iyo Suudaan meelaha ugu khatarta badan ay ahaayeen godkii naarta bixiyay adigu meeshaas waxay ahayd godkii geerida meel xasuus wadan bay ahayd 15 Eritrean iyo keligay oo Soomaaliya ayaa xuduudka lug kaga soo gudbay jeel baan ka soo baxay markaan jeel ka soo baxay taxi gaari baa la igu soo qaaday basaskan Bahardar iyo Kondar ka soo baxa habeen baa hodheel hooyday Kondar ku yaala subixii anagoo kabahay go'an yihiin koorkayga iyo dharkayga badankooda dhar khafiif ah dharkayga kale oo dhan ilaa xitaa koorkayga kaga imi jeelka ayaa hodheel seexday 5 subaxnimo adigu 4 dhow ilaa 5 meelahaas ahayd ayaa la ii keenay gaari BL ah ama caasi ah qof sidoo yaqaan gaaridan yar rashay dhowr 10 qof qaada basaska ah kaliya baa soo hor istaagay waan soo fuulay in yar markaa soconay ma hodheelka loo hor istaagay 15 ayuu ka soo qaaday Eritrean raggan soo wada tahriimay biyo ma sito dhar culus ma sito kaba fiican ma sito balse intii hore seen horordiyay igu jirtay markii dambe arrinta noqotay qoraxdana kululaatay gadaal baan ka soo milicsanay adigu taasina xasuus dheer bay igu lahayd milmiliyada halkaan idinka sheekay meelaha bilistaag doonay ka noqon doonta dhanka saxaraha Suudaanta iyo waxyaabihii dhalinyarada Soomaalida ah iyagoo saxara maraya cadaab ku jira Suudaanta Suudaanisido iyagu ay isleynayeen waxyaabo badan halkaan ka xasuustay iyaga laftooda la wadaagi doonaa saameynta Soomaalida ku leedahay mid Soomaaliya oo qisadaadna waa la wadaagi doonaa markaan Ethiopia joogay kaasina xasuusaha aniga Soomaalida ugu reebtay Soomaalida xun bay ahayd Soomaali wanaagsan nin koonfur ka yimi oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolada dhexe degan khaasatan ilaa Muqdisho iyo adigu deegaanada mar rabo inaan qabiiladooda dhalinyarada wada wadaago cidna qofna qabiilkiisa laakiin sharaf biga mudayahay qayb weyn ayuu ku lahaa safarkayga khaasatan markaan magafa la joognay Tripoli disheeda joognay badana xasuus kale ahayd marka waxa soo dhan waxay ahayd guud ahaan qisadeeda maanta waxaan maalinayaa 8 sano ku dhawaad inay tahay maalintan ka soo baxay wadankii safarkay waqti dheer soo qaadan dhowr bilood ay soo qaatay bishii afraad labadeedii magaalada ka soo baxay gaari waaraadan markaa ka soo raacay oo aan u soo safarnay dhankaas iyo hawd baan aadnay markaa waxaan ka imaanay magaalada Burco ayaan 4 bishii labaad 2014 aan gaari waaraada ka soo raacnay oo gaashaamo u baxaya haddaba safarkaasi muu ahayn safarkii ugu horreeyay aan soo aaday Yurub waxaa jiray tahriibta ka horreysay oo dhowr bilood adigu 13 dhammaadkiisii aan isku daynay aniga iyo wiil kale oo hadda Jarmalkeen la joogaa inaan ku soo baxno waxaan ku soo beegnay waqtigii iyadana markaasi ka dhacay qoomiyaduhu ay jigjiga ka dhacayeen haddii qofkii xasuusta waqti roobaad ay ahayd
gaadhi waa soo raacnay gaashaamaan ku soconay xitaa mustawqa maan wado waxba maan wadan jidku gaadhigu nala galay markaan jidka gaadhiga cabaar nagula jiray kadib roog iyo dhulkiiba wada meeshuna waa hawd ciid badan dadkii ciid casta garanaya dhulka hawdka ah gaadhi weyn marka halkaa isagoo ku jira ayaa horta number 1 xuduudii la xidhay meeshii waa isku cadkaatay waxa la yidhi lama gelaya ilaa iyo qowmiyadaha Ethiopia jigjiga jooga ay ka tegayaan aduu safarkaas halkaas ku baaqday kadib kan labaadna bishii afraad ayaa dib ugu soo baxay ka afraad qaabkan u soo baxay iyo qaabkan u soo bilownay markii ugu horeysay safarkaasi bilowgii ugu soo horeeyay aan ku bilownay ay qaab la yaab loo ahaa waxa YouTube abwaan aad ba ku salaamaya imka Afrika jooga fikradda qaybta ugu badan lahaa abeen fiilay ahayd marka safarka hore marka soo laabtay telefishinka waxba ka shaqeynayay noloshu iska caadi bay ahayd حاجة dhaqaatiga iskuma xumay laakiin ganacsi ma sii furo meel yar ganacsi aan furtay meeshii baad waxay noqotay waliga markaan ganacsi furana ganacsi ugu bilaabno iska dhibaato marka adigu meeshaas flaamta iyo ayaa ku sameyn jirnay foto ee ahayd markaas sawirada lagu qaado iyo cajaladaha lagu iibiyo waxyaabo noocaas qofkii garanaya burco 2014 bilowgiisii ilaa dhamaadka 16 adigu muddo yar bay furnayd wax badan ma furnaan ayaa curwa films adigu curban u bixinay waxay ku taalay tuwali marka daaftid marka waan toos ugu toona qofka garanaya qofkii cilaash marna la geeyay ba kasoo horjeeda waa idinka halkaas taas kaga tagaynaa aduu gogos intaas hayno ahaato iyo taabasho Tripoli iyo Libya iyo Abdullahi Djibouti iyo ay jalam qasooyinkana dhex maray ayaa lafteeda ku falanqayn doonaa dabahooda la ahado dhalinyaradii wali xasuusteeda ka go'in buuraha saxaraha dhexdeeda joogtay markaad soo degaysid kala hor imanaysa warbiyaha la dega qofkii xasuusta anagoo iska faraxsan ma waxan baa saxara leh saxaruhu sidan miya oo nin walba jawaan dhan oo caanan iska yareeda sida ku jira shraabo mid walba bogos biyo oo caagada biyo ugu jiraan iska baashaalaya Suudaani ay wado xitaa nafso walaalaha kugu oranaya neef lagu soo qalay marka saxaraha soo galaysin ayaa waxa buuraha soo galaysa Libya baraha xuduudka ku dhexeeya qaar dad badan baa laga soo qaaday lacagaha buuraha dhexdooda ayaa dhalinyaro joogta ayaa kugu soo cararaysa biyaha la dega maxay leeyihiin anagoo isle ayaa labada jahal laba Libyaan ka soo koray iyagoo la dhaadheer ku fardaas gaariga ka deg lagu oran maayo ulba laga dejinaya markii baan nagu soo dhaay waxay ka wadaan biyahan baa ka qaadaya la dega nin in yar la gaadhay mooyaan walba u shiibu ka cararay kadibna halkiiba ragga marka dibad joogtay raggaas way kaanaysan halkan hal habeen baan seexday halka habeen wiil Soomaaliya ku geeriyooday magaciisa ma garanayo aduu buurta habeenka u hooyanay buuru dhow joogay nin baa ka jaray Libyana dilay garaad dhaarka ka jaray oo ku geeriyooday la naxariisto qofkii xasuusta ama waqtigaas ogaa deegaanka joogay ayaa kala garanaya tasna qosooyinka lagu leeyahay ka badnayd mutulayaashii Suudaan qofkii garanaya lafteeda oo garanaya magafayaashii Addis Ababa nafis base ka ahayd waxyaabaha kale ugu xuma adigu waxa kale ka sheekeynaya saxaraha dheer waddanka ka soo baxaysid Suudaan Ethiopia imanaysid bla saxaraha Libya waxa markaa ka timaad bahalaad imanaysa bahala Talyaaniga jooga bahalo ma kama hadlayo dadka cadcad Talyaanigaas ma taqaanaan waa cadaan bay ku yihiin war Soomaalida bahala joogta qosooyin badan baa ka haya sababta ah Yurub inta dhulka dhibaatadan ku soo arag dheer aadi ka sheekeynaya Afrika oo dhan ilaa Mediterranean-ka ayaan Talyaaniga ugu weyn sida ku dhacday taasna waa qiso kale aniga gaar ah barnaamij gaar ah ka sameyn doona insha Allah taas dadka ku jiray midmid baan xusaya sababta ah wixii xun oo sheegayna ragga wanaagsan laftooda oo sheegi doona laakiin xilqadahooda ayaan la sugaynaa insha Allah xilqadii waxaan isku daynaa in 15 daqiiqo ka gaabato saan barnaamij dheer inuu ugu noqon hadii aad bahawada leeyahay intana waa hordhac qaybtii koowaad ahaan u qaata qaybta labaad aan qisada bilow ka soo bilaabayna ilaa fashilkii ilaa inta goor aan isku daynaa inaan idin dul marno oo isku soo yarayno waqti yar ayaan ka wadaa qiso fara badan aan kula wadaagay insha Allah si awara way aragnimo badan aad uga heshaan
safarkaas soo maray aad baad mahadsantiin qaybta labaad berri ayaad daawan doontaan ama toddobaadkan gudihiisa maca salaama axmed baqayaadin leh bye bye 3 2 1